asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu daawadayaal habeen wanaagsan idil ahaantiin meel kaste oo aad kala socotaan tvga caalamiga ee jabuuti waxaaad ku soo dhowaataan warwixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay warkana waxaanu ku bilaabaynaa qodobada ugu doorka roon ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda ayaa guddoomiyey shirka dhan ah cudurka covid 19 dalka maraykanka 300,000 oo qof ayaa u geeriyootay cudurka covid 19 sida ay sheegtay hay-adda la socodka xanuunada dalka maraykanka kuwaas waxay yihiin qodobada warka tebinta tooska tvga caalamiga ee jabuuti iminkana waxa aad ku soo dhowaataan warkii oo faahfaahsan jamhuuriyadda jabuuti ayaa waxa ay ku taagan tahay qorshaha hirgelinta iyo samaynta satelliid u gaara dalkan hindisahaasi ayaa waxaa hormood ka ah madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelin iyadoo xukuumadda jabuuti ay ka go-an tahay hirgelinta barnaamijkaasi sidaasi iyadoo ay la xidhiidho wasiirka tacliinta sare iyo cilmi baarista dr nabiil maxamed axmed iyo sidoo kale 10 arday jaamacyo reer jabuuti ayaa waxa ay gaadheen jaamacadda magaalada niim ee dalka faransiiska halkaasoo ardaydu ay ka bilaabi doonaan qaybta koowaad ee barashada culumta hirgelinta satelliidka muddo 6 bilood kadib ardaydaasi ayaa waxay ka bilaabi doonaan dhinac kale jaamacadda montpelier ee dalka faransiiska culumta samaynta satelliidka iyo sidoo kale hawo u dirka satelliidka iyadoo hawshaasi xukuumadda jabuuti ay la kaashatay jaamacadda dalkaasi faransiiska gaar ahaan magaalada montpelier arrinkan ayaa waxa uu yahay mid qayb ka ah siyaasadda madaxweynaha jamhuuriyadda ee horumarinta waaxda tuulada casriga ee warisgaarsiinta ee jamhuuriyadda jabuuti jamhuuriyadda jabuuti ayaa waxaa maanta dhaqan galay dhegeleydii madaxtooyo ee dhigaysay xidhitaanka xuduudaha dhulka dalka sababa la xidhiira awgeed kahortaga cudurka safmaarka ah ee dilaaga ee covid 19 dhegeleydaasi ayaa waxay tahay mid si gaara u joojinaysa iyo socodka dadweynaha kasoo gudbaya xuduudaha dhulka ee dalka iyadoo oo bucsharadaha loo ruqsayay oo keliya madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geelle ayaa waxa sidaas uu go-aamiyey isagoo oo danta shacabka jamhuuriyadda jabuuti wax walba ka horumarinaya waxaana murtidu ay tahay in laga foojignaado halista ba-an ee cudurkaasi covid 19 ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil moxamed ayaa waxaa maanta u gudoomiyey shir howleed ay iskugu yimaadeen guddiga qaran ee la dagaalanka cudurka covid 19 shirkaas oo ka qabsamay guriga ummadda ayaa waxaa si gaara diradda loogu saaray kahortaga cudurka covid 19 iyadoo maalmihii ugu dambeeyey dadka calaamaha cudurkaasi laga arkay ay kor u kaceen dhinac kale shirkan ayaa waxaa kusoo beegmay iyadoo madaxweynaha jamhuuriyadda uu shalay saxeexay dhegeley madaxtooyo oo lagu xidhay soodimaha dhulka ee dalka si loogu hortago saameynta ba-an ee cudurka dilaaga ee covid 19 kulankaasi ayaa waxaa ka qayb qaatay xubno ka mid ah xukuumadda ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil moxamed oo shirkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay dadaalka xukuumadda jabuuti ee kahortaga cudurka dilaaga ee covid 19 gees kale ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu waxa uu ugu yeeray shacabka jamhuuriyadda jabuuti in ay la yimaadaan foojignaan dheeriya oo ka dhan ah cudurka covid 19 maxamed cabdi ayaa soo turjumay soona jeedinaya hadalka ra-iisul wasaaraha ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil moxamed oo ka hadlay kulankaasi ayaa waxa uu ugu horeyn uu ka warramay sababta keentay in dowladdeennu ay xidho xuduudaha dhulka waxaana uu hoosta ka xariiqay in maalmihii ugu dambeeyey tirada laga helay caabuqa covid-19 ee soodimaha lagu karantiiyey ay bateen waa go-aan deg deg ah buu yidhi oo dalkeenna aana kaga difaacayno faafidda caabuqa covid-19 tallaabadan deg deg ah waxaana uga gol leenahay in aan ku xakamayno caabuqa covid-19 ee inooga soo gudbi kara soodimaha dhulka dhegeley madaxtooyo waxay si gaar ah u tilmaamaysaa in soodimaha dhulka la xidhay muddo 15 cisho waana go-aan ka bilaabmay maalintii shalay oo qaadanaya muddo 15 cisho dadweynaha reer jabuuti ee u diyaar ah safar ay dalka dib ugu soo noqdaan waxay adeegsan karaan gaadiidka cirka oo xilligan taxadar weyn aan samaynayno si aan uga hortagno caabuqa covid-19 ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda mudane cabdulqaadir kaamil moxamed waxa uu mar kale dadweynaha ugu baaqay in ay qaataan tallaabooyinka taxadarka ah iyo talooyinka caafimaadka
وزيرك أريمها جودها مدن مؤمن أحمد شيخ وشركة سكدي بربعين تلاها لي أي واحد واصل كحريقين حكومة جيبوتي كجو أنت هاي لدرجة لك عذر ككورونا فيروس وزيرك أريمها جودها ورئيس جو واحد كيوني وحسن يوغيسيني ودبينها يوغيسيني إن إن شاء الله يصاب حد الدجالي مدحتويو والدجايسا إن حد ك مدشري طبعا عشاء واحد نادم حد ك الحريه وحوا عن أم بكينتي إن وعابق كوفيد سجالي طبعاكي سول بك عليه مركا دك استوى مركا عن كأجني وحال سكر راعي إن بالهرتة حد حدث كان كوا حدث كدوكا لا يرجو جيو مدشري طبعا عشاء سيلو كلا سيان دنا سكود يارينو أو aan dadkana u kala eegno marka dadweynaha reer Jabuuti waxaan leenahay inta muddada kuwi sharshaariga ahaa ee maalin kasta xadka si maraya soo marayay amba kuwi wadanada jaarka la sharshaariyay ee xadka dhuka ka sharshaariyay inay joogsadaan ay Jabuuti dooda iska fadhiyaan ku leesho markay soo galaan haday soo noqonayaan waa inay laba cisho xadka joogan inta testiga laga qaadayo لا أجي إنا عبوق قبان هدي عبوق قبين أم بيسوق قليدونا هدي عبوق قبان دكتور كالجين دونا لكن ندوينا وحن كعصرنا إنه نفذ ذيان أي ود كوج سكجوجان دكان ودنا ذا جارك وعبوق حيوق سامي أي نقول تجي شو إمي كي تاس شنو تبقى عيشوا أنا قلنا وحن درسينا وحي سدي لوح وجلها لدقالنا كعبوق ليش هو أكتين عابق عند قالقات لدقال الكيس العقب بدن بقليني إن هالكي كسر نقطة ماهي مال في عمان كجارني وان سف في عمان هو كونتريني أبا أورجوك سنة ده ما ت إنه لقول لبك عليه وما كعرينا وهجاك وزارة عفمات كيا ما أنت مركلة وحيسو قد بيسي بارتالة عفمات اللي حريرا عذرك كوبي تقالي توبان وزارة عفمات كو حيشيق ساين لوا بقول لي حكون تنقف على بها عذر كاسي لغا باري سدح يتبان قف ايا عذر كاسي لغا هلي هالك سدح قفنا اي كبوك سدين عذرك كوبي تقالي توبان وزارة عفمات كو ددوينها ايا وحيو صوبان دقاي ساين لوه وغان سمو تلوين كي كو عدنا كورتاق عذرك كوبي تقالي توبان قمعها والله ميرا ماسك افكو اولا تشوك تيوب ايضو تلابوين كاسي ايهين كو اللوغة بدبادي كرانوغان حجابتو عذرك باان اي كوبي تقالي توبان سيقود وزارة عفمات كو حي بارتان او سمين say labi sideetan kun oo qof calaamaha cudurkaasi ayaa waxa laga arkay 5512 qof ila 5378 qof cudurkaasi ay ka bogsadeen halka 16 qofna calaamaha cudurkaasi ay u geeriyeen Allaha jannooyinkiisa ka waraabiyeen وهاجا كسر ورك الدلك رئيس الوزراء الجمهورية ده مدني عبد القادر كامل محمد يا وحمانته قدومي شر حولاد لقصوا قادر الدجالن كدد كبال مرسان حيران شيء ندعم كشقي الدلك ويان كلن كاس يا واحد كيف قاتي وزير كشقادة يدبو هبين تمام والكامدان عثمان إبراهيم رابلن وزير هجاش هنديك مدان حسن عمر محمد وزير كارمها الدبادة يس كاش جعلم جاه نافيان كحكومة دم مدان محمود علي يوسف يسشد وكلاء جاسمها جود بوليس كقرن كورنل عبد الله يا عبد فارح شركة كاس يا واحد سجارة دلدا لغوص على دريال كحقوق الشقاء دلك يسشد وكلاء تحجرين تندعم يلا شقاء حيرش دلك ويال كلن كاس رئيس وزراء الجمهورية دا يا واحد كحريق جوجتين تا دريال كحقوق دا شقوق الجمهورية دا جبوت يئن لقاءات اللابوين كردان اهداد كا تلابسان ايا حيرش شقاء دالك ويال عبد فارح ايدي كورميرها قودة شقا دا ايا انو ارن كاسي وريسي كلايال اللي wuxuu ku saabsanaan qorshe qaran oo la dagaalanka shaqada xeer darida ee wadanka ka jirta shaqada xeer darida oo ah shaqaale xeer dari wadanka u soo galay ama xeer dari ku shaqeynaya oo bariyahan dambe la arkay in tiradoodii soo badanayso oo ay halis gelisayba shaqaalii reer Jabuuti ee iyagu wadanka ka shaqeysan lahaa ama shaqo heli lahaa noq arrinka daraadeed xukuumadda ka baarandageyso shirkan maanta waxa la isku soo qaatay in la isku yeero damaan wasaaradihii ay khuseysay arrinkan la dagaalanka shaqaalaha xeer darida wadanka uga shaqeynaya wasaaradii oo dhan way ka soo qayb galeen prime minister kuna aad buu arrinkan noola qaatay si fiican oo looga wada goorfare xugta arrinyooga ama nuxurku wuxuu ahaa arrinkan in haddii tole xukuumadda dalka Jabuuti ay la dagaalami doonto shaqadan xeer darida ay wadanka jirta
xarunta sanduuqa CPK ayaa waxaa maanta ka qaabsooyay munaasabad si rasmi lagu dhaqaajiyay lacagaha amaahda ee loogu talagalay dadka ka loobashada taas oo lagu magacdaray Derek. Munaasabadaasi waxaa gudoomiyay wasiirka maaliyadda dhaqaalaha qaabilsan warshadaynta mudane Ilyaas Muuse Dawaale, waxaana u joogay gudoomiyaha bankiga dhexe mudane Axmed Cusmaan iyo sidoo kale agaasimaha guud ee sanduuqa CPK. Qorshahani cusub ayaa waxa uu yahay mid dardar gelinaya wax soo saarka dadka kalluumaysatada, waxaana gees kale taageero loo fidinayaa bahda kalluumaysatada reer Jabuuti. Kulankaasi waxaa si ballaaran loogu soo bandhigay dadaalada kala duwan ee xukuumadda Jabuuti ee garabgalka dadka kalluumaysatada, iyadoo agab la guddoonsiiyey qaar ka mid ah wakiilada bulshada xagga kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana kulankaasi ka hadlay xubnaha ka qayb qaatay iyagoo intuba tilmaamay in la xoojiyo taakulaynta iyo sidoo kale garabgalka ee ururada kala duwan ee dalka ka jiray xagga kalluumaysiga. gudoomiyaha bankiga dhexe ee Jabuuti mudane Axmed Cusmaan oo munaasabadaasi qodobad ka jeediyay ayaa waxa uu tilmaamay in maamulka bankiga dhexe ee Jabuuti soo dhaweeyay hindisaha lagu garab galayo dadka kalluumaysatada ee reer Jabuuti. Maxamed Cabdi ayaa soo turjumay soona jeedinaya qodobadaasi qayb ka mid ah. Maalintan waa maalin waxaan idinka mahadcelinayaa sida aad waqtigiina ugu hurteen dhab hirgelinta qorshaha sii xoojinaya howlgalka shaqo ee xafiiska lacagaha amaahda ee shirkadaha yaryar. Xarunta CPK waa hay'ad maaliyadeed oo bixisa adeeg amaahda lacagaha loogu talagalay abuuridda iyo tirinta isku shaqaysiga caadiga ah ee bulshadeenna, waxaana si gaar ah loogu talagalay dadka aan awoodin in ay amaah ka qaataan bangiyada dalka. Waa hay'ad dowladeed oo gacan ka geysanaysa horumarinta bulshada. Ku-xirnaanshaha xarunta CPK sidoo kale waxay suuragelinaysaa fududeynta fursadaha lacagaha amaahashada ee bangiyada iyo ka jawaabidda himilada shirkadleyda kobcaya. wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda qaabilsan warshadaynta mudane Ilyaas Muuse Dawaale oo sidoo kale kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay ahmiyadda qorshahaasi uu leeyahay ee lagu garabgalayo dadka reer Jabuuti ee ka howlgala waaxda kalluumaysiga. Maxamed Cabdi ayaa mar kale soo turjumay soona jeedinaya qaybo ka mid ah khudbadda wasiir Dawaale. waxaan ugu horreyn jeclahay buu yidhi in aan bogaadiyo dadaalka saaxiibadeenna ay naga taageera taabagelinta shirkadaha yaryar iyo abuuriddooda kartida shaqo ee la xidhiidha lacagaha amaahda. aad baan uga mahadcelinayaa buu yidhi shaqada wanaagsan iyo ficiladooda fiican ee ku wajahan kaaligelinta shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexeba. dhismaha shirkadeed iyo isku shaqaysigu kuma koobno keliya in uu miro dhaliyo mulkiilaha, balse sidoo kale waxa uu abuurayaa buu yidhi fursado camal iyo weliba in uu si weyn uga gacan geysto dhaqaalaha kobcaya ee Jamhuuriyadda Jabuuti, ayuu yidhi wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda. dadaalka dowladdu waxa uu ku raad joogaa buu yidhi hoos u dhigidda saboolnimada iyo habkii dadweynaha looga dhaadhicin lahaa dhaqaale abuurka gaarka ah oo fursado badan ay ku jirto marka loo barbar dhigo ku-xidhnaanshaha dowladda. waxaana rajaynaynaa buu yidhi in waaxda gaarka awood yeelato. waxaana rajaynaynaa in aan ballaarinno fursadaha tamarta si aan u taabagelino shirkada abuurka maanta iyo mustaqbalkaba. qaar ka mid ah wakiilada ururada kalluumaysatada reer Jabuuti oo wareysiisii warbaahinta ayaa waxa ay hambalyo u soo jeediyeen dhammaan mas-uuliyiinta hirgelisa qorshahaasi lagu garabgalayo waaxda kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti. waxaana ka mid ah dadkan wareysiga la yeelanay. waxa maanta la isiiyey deeq baa la ii deeqay, anigoo mooteer baa la isiiyey oo dowladdeeda macaan hayasiis. mahad ilaahay weeyaan, waan ku kalluumadaysanayaa huurubaan leh oo mooteerkan saaranaya. waa mahad ilaahay, deeq intaa ka badanna diwaan ka subaynaa. madaxweynaheega Ismaaciil Cumar Geel, ilaahay mahadaga ka gaadho, iyo khadraxay. aad baan ugu faraxsanahay, shuruudkay lama soo koobi karo maanta. anigoo la isiiyey mooteer oo ku shaqaysa laga yidhi bilaashuuruda bilaala kusoo shaqayso noo soo liga, waxaan ka fiican ma jiro. aad baan ugu hawiga ku soo saarayaa kuwa hore waan leh, waan ku shaqeeyey, iminkana waan ku shaqayn doonaa insha allah. wahagaag isla warka dalka, wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud ayaa waxa maanta uu gudoomiyey munaasabad si rasmi ah lagu dhaqaajiyey tababarka shahaadada liisanska ee xagga ganacsiga caalamiga ee sidoo kale logistic transportka. duruusta aqoontaasi waxyahaas ayaa waxaa bixinaya dugsiga Lubaan, kaasoo madaxweynaha jamhuuriyadda uu dhaqaajiyey bishii Maarso 2019 iyadoo oo weliba dugsigaas uu kaashanayo dugsiga culuumta sare ee ganacsiga ee Tianjin ee dalka Shiinaha.
tababarkaasi ayaa waxa ka faa'iideysanaya 10 arday ah kuwaas oo ku rajayn in guulo hor leh ay ka gaaraan waaxyahaasi munaasabadaas ayaa waxa ka qayb qaatay xogeyaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka ee tababarka xirfadaha mudane maxamed abdalla mahyuub agaasimaha guud ee tababarka xirfadaha mudane abdul qadir xumad ee sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan wasaaraddaasi waxbarashada qaranka ee tababarka xirfadaha qaar ka mid ah mas'uuliyiinta qaabilsan hirgelinta tababaradaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka warabeen ahmiyadda qorshahaasi uu leeyahay sanadii ugu horreysay bilowday quoi kalana gestion ingénierie ferroviaire gestion exploitation ferroviaire na yakuna sanadkii labaad bay yeegaleen donc ma ta sanad duxiet ki ba bla mayi si fiican u dhacday waxa weyn halka logistiga 20 ciyaala ayaa gashay commerce-ga 20 ciyaala gashay labada kalan la waxa gashay 24 ciyaal doon 24 arday ciyaal mana arday ayaa gashay si fiican u dhacday insha Allah khayn wa rajinina jaamacad waxay ku xidhan tahay jaamacad shiinaha laga leeyahay 10 oo dhalka baa laga soo diraa macallimiinteeda waan dirnaayo halka bay tagaan inta kale farma inta covid 19 kimi ka dhacayna waxay 10 ka ku dhigtaan video conference ayay ku dhigtaan maalinka soo khamiisa video conference bay macallimiinta kale iyo engineer halkaas la qaataan marka insha Allah khair ma rajaynina iyadoo la xadeeyo xuska baalinta caalamiga ee loo aasteeyay cunada wasiirka beeraha biyaha iyo taranka xoolaha mudane maxamed axmed cawaale ayaa waxa uu gaaray deegaanka doora ee gobolka tajoora degmadaasi ayaa waxa wasiirka beeraha biyaha iyo taranka xoolaha ku soo dhaweeyay prefect gobolka Tajoora iyo sidoo kale mas'uuliyiinta deegaankaasi gaar ahaan wax garadka iyo sidoo kale wakiilada bulshada reedka deegaanka Balxu iyo sidoo kale deegaanadaasi hoos yimaad ee xagga Dorre xiga ayaa waxa laga dhaqaajiyay mashaariic fara badan oo ah soo saarka biyo iyo sidoo kale xoojinta ceel biyoodka loogu talagalay in ay ka faa'iideystaan dadka ku nool tuulooyinkaasi fog ee gobolka Tajoora gaar ahaan deegaanada hoos yimaad iyadoo hawshaasi wasaaradda beeraha biyaha iyo taranka xooluhu ay ugu talagashay in ay ka faa'iideystaan dadka sidoo kale duunyada gaar ahaan deegaanadaasi dooran iyo sidoo kale deegaanada ka ag dhow oo Balxu ay ka mid tahay waxaa halka hambalyo u soo jeediyay wasaaradda beeraha biyaha iyo kalluumeysiga taranka xoolaha dadweynaha ku nool deegaanadaasi oo qaaday tallaabooyin ay ugu talagaleen inay uga faa'iideystaan sidii loo xoojin lahaa horumarinta xoolo dhaqatada beeraley qorshahaas oo ah mid wasaaradda beeraha biyaha iyo taranka xooluhu ay u soo bandhigtay dadweynaha ku nool tuulooyinka fog ee dalka gudihiisa wasiirka beeraha biyaha iyo taranka xoolaha mudane maxamed axmed cawaale ayaa waxa uu ku la qaatay odayaal dhaqameedka wax garadka iyo sidoo kale wakiilada bulshada reedka ee deegaankaasi ee Balxu iyo sidoo kale Dooraba kulankaasi ayaa waxa lagu soo qaaday xoojinta mashaariicda helidda biyo iyo sidoo kale horumarinta adeegyada caafimaad ee xagga xoolaha iyo xanaaneynta xoolaha odayga dhaqameedka wakiilada bulshada reedka ayaa waxa ay u soo gudbiyeen wasiirka beeraha biyaha iyo taranka xoolaha in loo fidiyo taageero si ay u xoojiyaan horumarinta xoolaha iyo sidoo kale xoojinta soo saarka xagga beeraha waxaa arrimahaas ay xaqiijiyeen in guulo hor leh ka dhalinayaan xilliyada loo hirgeliyo tallaabooyin kala duwan oo lagu suuragelinayo xoojinta soo saarka biyo iyo sidoo kale helidda biyo wasiirka beeraha biyaha iyo taranka xoolaha ayaa waxa uu ballan qaaday in si gaar ah xukuumaddu ay u taageersan tahay dadka ku nool deegaanada fogaa dalka gudihiisa ujeedkuna uu yahay hirgelinta mashaariic fara badan oo xagga beeraha iyo sidoo kale xoolaha ah agaasimaha biyaha mudane Saciid Khayre oo wareysi sii warbaahinta kulankaasi kadib ayaa waxa uu inooga warramay dadaalada lagu xoojinayo soo saarka biyo ee lagu talagalay dadka ku nool tuulooyinka fogaa dalka gudihiisa waxaana hadaladiisa ka mid ah waxaan ku dambeynay Balxu ayaan ku dambeynay meel kastan waxaan eegnay xaraadku siduu jiro wasiirkan ummadda uu sheeganayay inuu xaraadku jiro in xaraad ka baxayna waa loo wada sheeganayay saaka oo tuuba soo marnay imkana Balxu ayaan joognay oo ceel 300 mitir laga wado dadka Balxuna su'aashii wasiirka ay wadiyeen waxay ahayd degdeg degdegayna in dhanka biyaha laga caawiyo si beeraha u beeraan biyo baahan yihiin badiyeen laakiin biya aan dhibaatada weyn jirta waxa weeyaan dhanka biyaha ayay ka sheegteen oo ceelkii Malawxu si degdeg ah mashruuciisa la bixiyey ilaa 2 toddobaad kadib wuu hirgalayaa iyaga biyaha way ka waraabinayaan ka Balxu imika 300 mitir baa la qodayaa waxaa la socdaa maanta ahaan 100 mitir ayaa la socdaa si degdegana waa loo qodi markay ka Balxu dhammaadana ilaa
qariyadan iyo garabtu iyo garabtisan ayaa laga waraabin doonaa 17 kilometer inuu jirta ayaa qasab loo dhig doonaa munkor iyo dhoola dad badan baa dhacday wasiirku dadka wuxuu aakhirkii u soo gaaray inay dhoola iyo munkor ay kala doortaan marka shicibku iyo dadkii cuukaashi gabi waxay ku adkaysteen in ceelku lagu talagalay dhoola loo geeyo munkor meesha la yidhaho iskool iyo waxyaa fara badan lagu ballan qaaday وهاك وزيرك التمارت هي خيرات كدبيعية مدن يونس علي جدي أيوة عشان لو كقريب قاعدة شركة الله بيا لبعتنا هذه هرو مرينت التمارت دلالك قارة أفريقيا كاسولو أديك سي أرد مقال فقال أرجع فيديو كونفرنس وجدك شركة أيوة واحد وجنت إسكاش دلالك قارة أفريقيا سيلوك بعيو صار كتمارت دلالك قارة أفريقيا كلن كاسيم أيوة عكي قريب قاعدة وزير فربضن أو دلالك قارة أفريقيا إذا لقصة بندقي قرشها أفريقيا حوجنت التمارت وزيرك التمارت هي خيرات كدبيعية مدن يونس علي جديم وشركة سوق بدك جديا يا وحى وكور ميد ذلك حكومة جيبوتي در جرينتم واحدة التمارت محمد عبدي يا سو ترجمي سو الجديد قد بدأ وزيرها كيبقى كاملة Je suis ravi de prendre part à cette table ronde d'aujourd'hui. فرحات قارة أي إيتهاي إن أنا ماتها إذن كلاقيب قاطو شركة وزيرة التمارت يا أفريقيا oo xilligan ku soo beegmay waqtigan ku jirno safmarka caabuqa COVID-19 sababtiisana loo doorbiday in shirkeenu uu qabsomo aaladda maqalka iyo muuqaalka ee loo yaqaan video conference-ka halbeega sanadkan ayaa ah hoggaamiy Afrika kacdoonka shanaad ee warshadaynta tiknoolajiyada iyo isticmaalka nimeriga waxana soo dhaweynayaa buri dadaalka guud ee ku wajahan qorshaha Afrika ee xoojinta yoolka guud ahaan loogu bedelayo habkii hore iyada oo laga faa'iideysanayo casriga iyo tiknoolajiyada oo na amur Afrika mudnaan siinayso si loo tiriyo horow socodka Afrika daraasada sameeyay waxay idil ahaan tilmaamayaan faa'iidada ku jirta nimeriga oo dib u yareynaya hawlaha oo dhan si gaar ah khuburadu waxa ay xuseen oo isticmaalida tamarta nimeriga in ay suurageliso hawl loo bogay oo amnigeedu sugan yahay oo leh isku halin buuxda gaar ahaan tamarta aan dhammaan ama tamarta is-cusboonaysiisa oo Afrika hodan ku tahay si weyn ayaa looga baahan yahay isticmaalka dijitaalka si loo xaqiijiyo kamiro dhalinta iyo xoojinta waxaa sharaf weyn u ah Jamhuuriyadda Jabuuti in ay dhaqaajisay dhismaha xarumo laga dhalinayo dabaysha iyo qoroxda oo kala ah 60 megawatt iyo 30 megawatt oo amuurta si weyn looga taabagelin doono aaladda nimeriga waana amuur si gaar ah ahmiyad aan u siinayno ka faa'iideysiga tiknoolajiyada waagaa isla warka dalka adeegyada safar ee markabka maxamed burhan qasim ayaa waxa uu si rasmi ah u bilaabay doonaa 4/8 ka bishan sida ku dhigan warbixin naga soo gaadhay maamulka iyo soo kale agaasimka markabka qasim markabkan ayaa waxa uu muddo ka fadhiyay safarada gobolada waqooyiga dalka sida tojoore iyo sidoo kale obox iyadoo ay la xidhiidho dib u habeyn iyo sidoo kale qorxin iyo dayactir lagu sameeyay markabkaasi maxamed burhan qasim dadweynaha markabkaasi adeegsanayay ee gobolada waqooyiga dalka ee sidoo kale caasimada isku xireen ayaa waxa ay tilmaameen inay soo dhaweynayaan hawlaha lagu xoojinayo ee markabkaasi ee dayactirka ah iyadoo oo si ballaaran loo sugayo safarada kala duwan ee markabkaasi ku gaaro gobolada waqooyiga dalka taasi allah uu naxariistay waxa habeenimada isniintii aanu soo dhaafnay magaalada muqdisho ku geeriyootay allah uu naxariistay fanaanada caanka ahayd ee soomaaliyeed Zainab Haaji Cali oo ku magac dheereed baxsan marxuumaddu waxa ay fanka bilowday sanadihii 60-aadkii iyadoo ka mid ahayd hoboladii kooxda waaberi marxuumaddu sidoo kale waxa ay ka mid ahayd fanaaniintii soomaaliyeed ee shirkii cartaad ka qayb qaatay gaar ahaan xagga suugaanta iyo sidoo kale wacyigelinta bulshada damaan abahada fanka Soomaaliyeed ayaa waxay tacsiin tiirayaan u dirayaan inta ay ka baxday marxuumadu waa baxsan ah qodobka tacsiida ayaa u dambeeyay ururkii dalka naga soo gaadhay xubinta ugu door karaan wararka dibadda dalka Mareykanka wararka ka imanaya ayaa waxa ay sheegayaan in 300,000 qof ay u geeriyootay cudurka COVID-19 ee saameynta baan ku yeeshay dalkaasi sidaasi waxa ay ku dhigan tahay warbixin ay soo saartay xarunta daryeelka iyo sidoo kale kordhinta cudurada ee dalka Mareykanka oo CDC loo yaqaan waana warbixinta ka soo baxday xaruntaasi ay tahay mid ka fog tiradii horey u soo baxday ee dalkaasi Mareykanka ay sheegayso in 200,000 qof cudurkaasi ay u geeriyoodeen taasoo hay'adaha dalka Mareykanka ay horey u taabteen
dalka Mareykanka ayaa waxa uu yahay dalka koowaad ee adduunka ee saameynta ba'an kala kulmay cudurka COVID-19 tan iyo bilowgii cudurkaasi, iyadoo xilligan laba kacleynta ba'an ee caabuqa COVID-19 ay tahay mid si ba'an looga dareemay dalkaasi Mareykanka, iyadoo xilliga qaboobaha ee la galay ee dalalkaasi reer galbeedku ay laga cabsi qabo in uu sii xoogaysto faafidda cudurka dilaaga ah ee coronavirus. Qodobadaasi ayaa u dambeeyay warbixin dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Warka waxay idin akhriyay anigoo ah Naasir Cumar. Qaybta fadhabaalaha waxaa soo jeedinaya Sheekh Axmed Barxalle. Warka waa la mid ah. Intaan isku imanayno, sidaas iyo nabadgelyo.